ciidanka booliska gobolka Togdheer oo gacanta ku dhigay mid ka mid ah dagaalyahanadii ka soo dagaalamay bariga gobolka Sool oo lagu qabtay magaalada Burco. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo u kicitimay halka iyo gobolada Awdal iyo Salel si looga gaadho xal waara xaaladda ka taagan halka oo baryihii dambe cirka isku shareertay. Xasan Sheekh golihiisa wasiirada iyo xubnaha dowladdiisa faray in la yareeyo weerarada afka loo qaaday dhanka Israa'iil gaar ahaan marka laga hadlayo shacabka oo la kala saaro dowladda iyo shacabka. Maxaa ku galifay arrintan? qodobadan ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir hore haddaad noola joogto waad mahadsantahay. muuqaalkana la gire aan ku bilaabo. wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere iyo wafdi kale uu hogaaminaya ayaa u kicitimay gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo baryihii dambe safaradooda iyo ku noqnoqoshadoodu marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu ay ahayd mid aad u tiro badan oo dhowr jeerba ay ku noqnoqotay. in badanna wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo wasiirri ay fadhiisin u ahayd gaar ahaan gobolka Salel. xiisada ka soo cusboonaatay deegaanka Lughaya iyo sida oo kale gobolka Salel guud ahaan waxa ay noqotay mashaakil markan Somaliland ay waajahayso dirirta iyo colaadda halka ka taagan oo dhiig badan ku daatay marka la eego dadka halka ku diriraya iyo weliba dagaalka halka ka socda. isheedaynta labada gees marka laga baxo haddana Somaliland waxay ku ahayd dhiigbax siyaasi iyo weliba dhiigbax qarannimo. dhanka kalena waxa ay ku ahayd fashil amni marka la eego waxa gobolka ka dhacaya iyo waxa socda, iyo sidoo kale markan fursadda iyo jaaniska ay ka dhex baadhayaan cadowga Somaliland sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen gudaha Somaliland ugana faa'iideysan lahaayeen xiisadaha halka ka taagan, iyagoo sii hurinaya xiisad kasta oo colaadeed ama se isku dhac kasta oo qabiil oo ka dhaca gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo horeba ugu caanbaxday waxa gudaheeda inay xallisato. waqti badan ayay gelisay bilowga hore sidii xal waara loo keeni lahaa, balse gunta khilaafka ma gaadhin marka la eego dardarta iyo weliba soo laba kaclaynta khilaafka uu muddo yar iskugu bedelay mid dhiig uu noqdo mid ka badan inkastoo loo filayay. deegaanka Lughaya ayaa isagu noqday ama se martigeliyey dirirtii ugu xumayd marka la eego khasaaraha ka dhashay deegaanada hoostaga degmada Lughaya ee gobolka Salel galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. wasiirka iyo wafdigan uu hogaaminayo waxa ay u kuurgeli doonaan xaaladda dhabta iyo weliba sida uu noqon karo xalku iyo in laga hortago faragelin kasta oo shisheeye iyo weliba sidii loo soo afjari lahaa halka. waxaa guddidani markan isku xil saartay wax kastoo ku baxayo nabadgelyadu iyo si kastoo lagu heli karayaba in lagu helo. wasiirka iyo wafdigiisa ayaa u dhaqaaqay haddaba dhanka iyo gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. filashada ugu sarreysa laga qabi karo arrintoodan ayaa ah markan inay guul istiraatiijiya ka keenaan arrintaas oo guud ahaan lasoo afjaro, markana lagu guuleysto ugu dambeyn in xal waara loo helo xiisadda halka ka taagan. caasimadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco waxaa lagu qabtay mid ka mid ah dagaalyahanadii ka soo dagaalamay bariga gobolka Sool kulana soo diriiray ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah mid aan qarsan jirin caadifadiisa dagaalka iyo weliba inuu ka soo muuqdo muuqaalada xilliyada dagaalka lagu jiro. maseakii koobaad ee u soo gacan gala ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee ka mid ah maleeshiyaadkaas ee waxaynu odhan karnaa waa kii shanaad haddii aanu ahayna waa kii afraad ee isagu lugihiisa iskugu keena laamaha garsoorka iyo cadaaladda ee sharci fulinta Jamhuuriyadda Somaliland. haddaba waa kuma Maxamed Jaamac Ismaaciil oo ka mid ahaa ciidamadii ka dagaalami jiray bariga gobolka Sool ayaa ciidanka ammaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku qabteen magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. qabashadiisani waxa ay ciidanka uga dhigan tahay khatar weyn oo laga hortegay, sidoo kalena waxa ay ka dhigan tahay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u feejigan yihiin howlahooda ay u igman yihiin la socoshada ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa wax kastoo quseeya ammaanka. waxaa la filayaa sidii kuwii ka horreeyay gacanta lagu soo dhigay markan isaguna inuu waajihi doono uun sharciga oo loo geyn doono saaxiibadiisii kasii horreeyey 2 sano iyo kuwii kasii horreeyey sanadka oo markan ku jira xabsiyada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. dadaalka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo qabashada shakhsigan ayaa markan ka dhigan sideen horeba u soo qeexnay inay tahay astaanta muujinaysa feejignaanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo la socodka dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhana ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. madaxweynaha Soomaaliya ayaa si degdeg ah iskugu yeedhay golihiisa wasiirada iyo xubnihiisa dowladda ugu muhiimsan ee inta badan ka hadla saxaafadda, isagoo u sheegay in loo baahan yahay siyaasad ka duwan ta imika ay qaadeen
marka laga hadlayo arrimaha Israa'iil inay qaadaan loona baahan yahay marka Israa'iil laga hadlayo in lagu koobnaado maamulka oo kaliya ama dowladdaas balse faraha laga qaado aan waxba laga sheegin shacabka Israa'iil taasoo uu ku qeexay inay tahay mid cadaadis baan ay kala kulmi karaan dunida reer galbeedka sidoo kalena loo baahan yahay in siyaasad ahaan loo abaaro arrintan ee aan la qoomiyadayn waxa uu sheegay markasta oo la weeraro shacabka Israa'iil ama Yuhuudda inay markan nuxur ahaan noqonayso in la sii adkeeyay xiisadda iyo xaaladda markan Soomaaliya dadaalka ugu jirtay ka hortagga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay wax kastaba inay kaga xidhmeen dowlado badan oo reer galbeed hadallada mas'uuliyiin ka tirsan Soomaaliya ka tagay oo uu isaga lafdigiisu qayb ka yahay waxaanu sheegay hadda kadib in loo baahan yahay siyaasad ka duwan inay la yimaadaan madaxda Soomaaliya ee markan u igman xilalka kala duwan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ku riixaysa markan cadaadiska baan ee uu kala kulmay dalal badan oo reer galbeed oo uu doorbidayay inay wax kala qaban doonaan arrimaha kaga xidhan Israa'iil dadaal waxa uu ku bixiyay bishii la soo dhaafay dhamaadkeedii ilaa iyo bartankeedii sidii miiska wada hadalka loo keeni lahaa Israa'iil iyo isaga ama Netanyahu iyo isaga oo markan isagu diyaar u yahay geeskiisa inuu ku bixiyo wax kastaba haddii Netanyahu iyo Israa'iil ay ka noqonayso aqoonsiga Somaliland waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u tafaxaytay intii dambaba inuu diyaar u yahay inuu qalinka ku duugo barnaamijka Ibrahim Accord balse loo baahan yahay taa beddelkeeda in laga hor istaago Somaliland inay qalinka ku dugto xilli la filayo toddobaadkan gudihiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka dego Israa'iil Tel Aviv sida ay soo qortay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil iyo saxaafadda ugu afka dheer gudaha Israa'iil oo dhammaantood sheegay in la isku diyaariyo soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay muujinaysaa saameynta iyo weliba xognaanta iyo miisaanka ay leedahay safarka madaxweynaha Somaliland tan oo ku riixaysa Xasan Sheekh iyo kooxdiisu markan inay qaadaan tallaabooyin ka duwan kuwii hore ay u qaadi jireen oo ay istuseen inaanay ahayn kuwo wax ku ool oo ay uga soo bixi karto guul taariikhi oo ay ku gaari karaan libin hase ahaatee damaca Xasan Sheekh iyo kooxdiisu uma aha si fudud sida iyagu u arkayaan umana hirgeli karaan si fudud marka la eego istiraatiijiyadda muhiimka iyo goobta ay ku taalo Somaliland oo mudnaanta siinaysa marka koobaad inay ishu ku dhacdo Somaliland carab badan oo markii hore safka Xasan Sheekh ahayd ayaa markan iyaga laftigooda ku baraarugay muhiimaddu inaanay ka jirin Soomaaliya ee ay ka jirto Somaliland meesha la isku haysto iyo marinka muhiimkiina inaanu ku oolin Soomaaliya ee uu ku yaalo Somaliland sidaa darteed falanqayn badan kadib loo baahan yahay in dib looga fiirsado xaaladda markan loo eegayo hal Soomaaliya oo aan taasi suuragal ahayn arrimahaas oo dhani Xasan Sheekh waxa ay ku riixayaan si uu garab muuqdo uga helo geeska kale dalalka reer galbeedka inay muhiimad iyo mudnaan u leedahay markan la kala saaro shacabka Israa'iil iyo sidoo kale dowladoodaas oo lagu koobnaado xitaa haddii cid la dhaliilayo dowladda Israa'iil oo aan iyada laftigeeda lagu sii fogaan waa sida laga dhadhansan karayo hadalka Xasan Sheekh